da waxan tago wakaaladda waa meesha ugu arag xun leh soo arkay xafiis qaran leeyahay ama public office hooyada baqtiisa ee halka imanaysa hooyo maan cabin intan tahaysa ee ala halasa xafiis walba halkaas dad ba halka ka jago dadka kuraasida ka fadhiya meesha ka shaqeynaya ee hadii shaqo dawladu shaqeynayaan baaris baa lagu sameyn lahaa saacadahan dadka laga yidiyay si halka laga keenay cidda keentay qiimo laga soo siiyay waxa soo dhami dabool ba saaran iyadana taana daboolka laga qaado bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan ku hadlaynaa biyaha sida quraanku sheegay waja'alnaa min almaa'i kulla shay'in hayy wax kasta wuxuu ilaahay biyaanu ka sameeyay biyuhu waxa ka sameeyay carbon iyo oxygen waa loo yeeyay CO2 qolada kimistriga garanaysa een horta biyaha geysa soo galo waa kuwa geed deeb la ka yimaada dawladda shiinaha inoogu deeqday geysa annagu waxaanu garaacsanay iyadoo dameer dhaamiyaano dooxu laga dhaamiyay iyo gawaadhi la shiixo loo xiyo taayirada ka sameysan baan ugu garaacsanay magaaladu waa dad yaray biyaha markaad jeeris ku sameeyay 12,000 qof ugu talagalayna waraabiyaan een markana weynoo sameeyo laba goor buu ino sameeyay dabeytana burburkii iyo dagaaladii waddanka ka dhacay ayaa ku xigay geed deeb la waxa halkan u jirtaa 5 iyo 30 km bariga shiinuhu gelinayay ciidina umay shaqeynay iyagun baa baabuurada watay iyagaa riigaga watay iyagaa farsanqaayanada watay wax cid wax yar baa u shaqeynayay shiinuhuna hadii goor mashaariicda uu sameynayo maartay shaqaalihiisu buu galiyaa waayo dawladdoodu baa leh shirkadahana dawladda leh een mashruucan dambe biyaha biyuhu way go'aan ay horta xafada ay biyaha ka soo galaan ee qoyga ku taala ayaanu ku noolahay een waxaan deganahay halkii aan ku dhashay waxa kale isbedelay ka dhacay guriga qol Soomaaliga hooyaday uman daar yaron bariga carabaha la tagay ka soo dhisay aan ku bedelay een beeb ka weyn markii biyaha la soo galiyay dadka soo gashada meelo xafada lacag baan iska gurno anaga soo gelinay beebka biyaha keenay biyaha marba shicir bay mariyeen oo marba meel bay mariyeen oo marba way yaraanayeen oo marba waa la dalacayo waxba yaan ilaahay ku daalinay dadka reergaasi way og yihiin biyuhu imika shirkadii horeysay ay noo timid qoladii Mareykanka 10 kilo oran jiray ay wakiilka u ahaayeen qoladan reer muxuu ahaa reer Abu Sitte ayaa ugu horeysay shirkado badan baa ka dambeeyay koobigii Talyaaniga ka dambeeyay oo maaragtay waxa loo oran jiray een waxayna siiyeen maarta yurmiyeen ka bixiyo 17 milyan ayaa la bixiyay shiinuhu labada mashruuc inoo sameeyay 18 milyan buu inoogu sameeyay arrinta biyaha een ee hargeysina dee wax weeyaan koritaankii iyo dadkii magaalada ku soo biirayay ayaa ka badan waxqabadkii iyo wax soo saarkii biyaha taasi waa xaqiiqad meesha taalla lama diidana Soomaalidu waxay tiraahdaa awr xamilkii waa qaadaa xariqa lucansa ma qaado iyo rumaan tusaale idiin siinayaa markii mashruucan dambe imika biyaha la soo gelinayay ilaa 18 kaadhu furanaa bay odhan jireen qoladii hore ayadoo biyo noo socon baanu lacagta bixinaynay ayaday socdaan ayaanu bixinaynay haddana oo maxaana laga qaaday waxaanu cabna lagama qaadaynay ama cab ama cabin 6 mitir bay ka dhigtaan inay saqafka ka dhigaan inta waan u dul qaadanno maaragtay dee biyo kulba la soo gelinayo la hagaajinayo tan iminka u dambeysay oo biyo naga go'naayeen 7 sanood biyo maanu arag markii aanu isniri gashada mashkiladda weyn waxay ahayd baybkii meenka labada ee xaafadda imanayay ee noonagu keensaneen gelinay ayaa dadka qaar baa jaarka iyaga ayaa diiday bay inaanu soo gashanno biyihii war maxaa biyaha loo diidayaa wakaaladdaanu u yeedhanay waxbayaan idinku daalinayna wakaaladii waxay tiri biyaha bilqasab baanu ku gelinaynaa waliba qoladan aanu noo diidareed biyaha horena way uga shaqayn jireen imikana qaar baa ka shaqeeya wakaalad biyo way aamusiyeen muxuu ahaa ninkii xaafadda Juun maamulihii ee wakaaladii xaafadda Juun 26 Juun ayaa u sheegay ku yidhi ha hadlina idinku waliba waxa uu shaqeeya wakaaladdee waayahay beebku markuu jabo xaafadda lacag iska ururiso hooyooyinka lacag ururiya shaqaale kale kama shaqayn kare waxa ka shaqeeya kaa wakaaladda biyaha lacag bay ka qaadaan dadka beebka la bedelayana annaka soo iibsanaa weliba waxaan u sheegayaa wakaaladda beebabkan la soo iibsanayo suuqa lagu soo iibiya tayo ma leh
كم تجري كرو سنة كم تجري كرو بب كهذا يقول ربي الله تعالى قال وحلنا قال فنايشرو وبي وحوي بب بسكح تجني يدحلك الله تعالى قال تيادو سرعيسو وحوقول حبا ودك قال عصتو دكانتا كاسة أورت لكانا مركو شبانا مركو شبا أما بابوش هوسنا لوما عصو استاندر ماله وبابو ردو تجيلو بب كاغا هذا هذا أنا سمعت سنيا تذكرنا حول لوما شغل ما داين تاسو سنتيمتر قدو استاندر لمسيو يا عمر waayo kaalada xubimo gelinso wakaaladu yada xaq u leh in gurigaaga hor keento biyaha gurigaaga markay biyo galayaan u baan masuulka laakiin imiga taasi ma jirto wakaaladu shaqo lacag ma gelisa biyaha lacag uma gurata waayahay tii u dambeysay saacadiiba la bedelay markii mashruucan imiga biyaha dambe waxa la filayay inuu mashruuc intan ka weyn noqdo markay ka hadlayaan qolada wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyo hadlayaan mashruuc weyno la dhaagayo maagta la kordhinayo beeba fi biyaha magaalada imanayo beeba baa lagu daray waa run laba lagu daray waa weyn oo misdeed inta aya lagu daray waxa lagu filay in taangiyo dhaadheer oo magaalada ay daan walba loo talaabiyo mashruucii uu hagaasay boqol iyo konton ka laga dhigay inta badan ku xafadeeda lixii aatan xujun maro meel aan la in dheer loogu talagalay stop kaagayada waa weyn oo dhan iyagoo sidoodii laga tago dadku waxay isla dhexmariyeen nimankii Serbian ka ayo kontaraaga qaatay ayaa la baxsay ayaa lacagtii ma aragtay la baxsaday oo markaa wakaaladda biyuhu dadka dadkana war lama siiyo wakaaladda biyuhu lama siiso wasaaradda biyaha iyo tamarta lama siiso waxa galo technology is a power dadku markay war hayaan awood baa la siinaya waxa saan weydiin qabanay sidaas ay noqonaysa dadka waxba looma sheego cidu hadashan ma leh cid ka naxdan ma leh iyaguna tamar male taaga ay ku midoobaan male wixii la doonun baa la mariyaa imika waxa arinta meesha socota wax weeyaan waxa la yiri saacadii baa la bedelaya hal wada bedela saacada saacada digital la keenay analog ee hore waa la bedelaya oo taa saacadeedii oo shaqeynaysa oo la tijaabin oo tank ayaa la bedelay kenta yaa la yiri bedel saacada waxa la iga siiyay saacad cusub konton dollar oo Mareykan la iga siiyay lambarkii aan haystay lambarkii deem macmiilka biyaha deem garan saacad sabalay lambarkay igina waxa la iga siiyay isagana $10 baa la iga siiyay waxa la iga iibiyay December 22 keedii baan iibsaday saacadda iyo lambarka anigu gurigeyga waxa noqotay $60 ki walaalkay iga soo horjeeday inuu iska soo horjeednay waan ibtaday bishii labaad 2023 ka saacadiina $60 baa la iga siiyay lambarkiina waxa la iga siiyay muxuu aha waxa la iga siiyay $10 marka lacagtii saacadda imisaal la kordhiyay boqolkiiba waxa la kordhiyay $10 baa la kordhiyay oo ka dhigan in boqolkiiba 20 lagu daray qiimihii saacadda muddada u dhaxaysana way ka arkayaan arintaa daba is weydiinta mudan cid ka jawaabta la doonayo ee xaq loo leeyahay in jawaabteedu wax weeye saacadahan maxaa loo bedelay waayahay dadku waxay isla dhexmareen cid oo u haystaan ilaan doqomo ma ahe in cid kontaraag la siiyo cid lagu lacageynayay oo lambarkana la yiri soo sameeya saacadahan soo iibiya saacadahan waa talyaani waa digital waa kuwan kombiyuutarada ee waxaan ku shaqeeya lambarkuna wax weeyaan kan baabuurada lagu dhajo waa aluminium oo kii bankii daloolinaya lambarka baabuurada oo kale ku qorayay ayaa lala yimid oo cid baa soo iibsatay horta arrinkaasi wuxuu saaran yahay wasiirka biyaha ayuu saaran yahay ma saarno wakaaladda biyaha in la baaro yaad saacadahan keenay yaa amreen saacad cusub leh dee ninkii balaa saacadiha soo iibsadaha laakiin ninka saacad haysta saacaddiisuna haddii laga shakiyo in la tijaabiyo ay leed wakaaladdu meel lagu tijaabiyo ay leedahay ina saacaddu saan ugu rogosa lambarkeen kale ayay leedahay oo shiinuhuna ugu talagalay intiina lagu shaqeynayo ilaa beriga lama sameyn dadku waxaanay qaadi karin inuu saacaddiina waxa la yidhi berigi tan berigi waxaana laga sii aan u malaynayaa $30 iyo waxbaana laga siiyey oo iyada ku dheeda dadka waa lagu qasbay soo iibsada leh wakaaladdu may keenin dad baa mushtariyaa keenay wacayeen dadka in looga faa'iideysto ummadana way baqtiyaysaa shaqo ma haysato waxba ma haysato nolol ma haysato waa biyihii marka ninka biyaha cunaha ku qabtaa dee waa nin gaaj waa nin kugu dilay raad raadka waa loo dhintaa laakiin gaajada hore looguma dhinto anigu waxaan leenahay war dadku waxaan la qaadi karayn
هل لقيت جوابه ساعدها عصبي نلقي يبيه كو يجي نلقي بدل مركي أخرانه كنت الدولة نلقي سيني مركي الدنبان اللي حدن كالدولة دك اللقي سيني أريد كلمة شيء أنا كنت تتاوح وي أول قد نسو سعوتي أنا كل دائما قريبا كنا الله لاركو ما يدو رنطوكو ما كرصدو ما قاية قدها كل يروشا هنكو كرصدان مرمر والله دا أيان هايستا وشي يصور عواوي سيدا يوكو بيسيكا مركا لغا صوب بلعبو حوها بيل توقوه الرئيه ايه مغا هاوشا عصبه لأي بلعبي وحا لأي بلعبي محوها بيشي بيبر وري ايه بيهو يسعودين وحا لأي حسابيه وابتوقوه الرئيسة لأي اتشارو انت بيها لأي سعليه خرش قد يوحيكا قاريس كده وحا لأي حسابيه لح متر كيبك متر بالي حسابيه انان عبي وكردقان صدن فوسطة انان عبي كيبك متر كيبا وحا لأي حسابيه افر يطمون كون يشان بقول waagii hore waxay ahaan tirtay ilaa laga soo bilaabay 16kii maray ka jabnayd baa tirtay 9500 bay ahay waxay noqotay 78000 oo Soomaali laana lacag seenis la yiraahdo maanta lacag tiib ka cashuur tiib kan waa la raaciyo 4300 bay noqotay weligeed meel ay adduunka ka tirtay seenis tagas laga qaado biyaha ma jirto adduunyada marka la xisaabiyana wadankeena si wadanka labaad amma saddexaad ugu saboolsan adduunka ay wax xisaabsan yahay xagga dhaqaalaha meel biyaha la cashuuro adduunyada oo qiimaheedu inta yahay 14,500 waxay imisa noqonaysaa marka laga reebo maxay 8,000 laga reebo waxay ku dhowdahay dollar iyo barbe ku dhowdahay ama 45 cent waa meesha adduunyada ugu biyo qaalisan leerkan intaan la gooyaansina oo isagana intaan la gbal ugu qabaado anna cabdin cali geedow أنها عبن له متر أيا أيا يقول قرن مدلا صدق بالبلودي مجهزته وطابش أفرادي مجمع ما يبي يد ما نساعي مر قرا سعدي ذا الآخرين بشن أي نكشن له يتوان كذي بهاي شن متر بس عدو صاص أرتا هاي هو ده رعب سد له حسابي سداد يتوان كيو مك متر بله حسابي سداد يتوان كاكيو متر هاي النقطة هاي ما هاي قصي هذا صدق يعتبر مكتير بيقصي هذا في مكتير العكس تمرك هلا يقق هذاي انتين نقول نسا إم سيجيب لبتجبار تاي بحيا نعبي والله عجن سرنا دنق بحيل لهابن ينكو بحيا انت أما كيران هاي مرك هاي وسارد ده واحد تجا وكالته وكالته هو يد ماشة صوتها وماشة وجو أرجع حن لين سؤال كحفيش قرن كلية هي أما بابليك أوفيس هو يذا بختي أسا هل كائن أسا هو يمان عبين أنت تهيسا على علاسا دتكنا ولا كلفوس عدينا وحل جسي لحدن تما قدت كأنت دمبردن وحل جسي لحدن هو يس عدينا ونجيب سدي لبركينا ونجيب سدي ده هو يبيها النق ولا كلف دت الله باي دون تن دتكو بيان تك عرري نقال لما يجيو إن كنا لما يجيو وحويان ورمش عوضن كظلم باك صعدن ميهو دول المدن معها إن يدت كذا الظلم ده هو إن أن حريستو أي كش قيس إنه لشودة عشور تلمدي دنا لكن بيع عشور تلا صعطة معها قال جودا كدرا وحكدرا لحد متر بيع أنا عبين بلي ودينيا بيشود روح لقى بين أنا هل متر عبينه وهذا عارك يد بيش شرط بس عطاء وهو ينشن تام متر بيش اللي هي تبون كده وليش انتباع أي يلمر في شيء جيا تروحن وقاش كتورنا inta ilaahay ka sokeysa wasaaradda biyo ka jawaabto hadeen waliba wadan la institution isiyo ay hadiiish dawladda shaqeynayaan baaris baa lagu sameyn lahaa saacadahan dadka laga yibiyay halka laga keenay sida laga keenay cida keentay qiimaha laga soo siiyay waxa soo dhami dabool ba saaran iyadana taana daboolka laga qaado dadkana waxa loo sheego dadkana waxa leeyahay sabab waxa jiraa in ma hadlan hooyadii qadisa وروحي لان ديدين ولا يدين مرينة ولا يدين كذا دعيه وان ما كان تجاو كارده وحلا إذا أما بيها إسكتر أما سيد عصار نورد أول ما يكورن ليه حفيز أول بهل كاسد دد بهل كاكتشوبو دد كوراسي دك فريم ماشي كشقاني يه أنت تاجر أنت تاجر بقى كلا بدر بدني وعند دد بدن بقى لك شقالي سيا وقرا بكيل يو قرون كيل لغو قرا أنت لوب بعنا biyo lacag bay soo saar lahayn dadkan waa la dhimi lahaa marka dawladduna waxaanu wakaaladuna idin sheegayaa ila maamulkii magagtay maxuu ahaa
in dowl ga jiray bariga dowladda hoos xukun jirtay ee magaalada dowladda hoos maxamed haashi meerka ah waaga sawirta biyo jaban ugu dambeeyay ay dowladda hoos in aan la intii madaxtooyada hoos geeyay lacagta madaxweynada ku shubmasay anuu ma garanay sida kam maareeyahan madaxweynaha magacaaba iyada ku dheeda ayaa la yaab leh waxaan ku gabagabeynayaa war een dadku dadweynaha la hadlaya way idinka maalin walba hortaba ka hadla biyaha luqadda la idinkula hadlo waa idinku arkay haddaa wax iska dhicin weydaan idina iska idina wax idin tari mayso anuu waxaanu ku baaqanaa in dadku ay midoobaan in xaafad walba ay guddi samaysato in la diido qiima bararkan lacagtan aanay daan cabbin la idinka qaadayo qolana dowladda waxa leenahay war cashuubta ka daaya biyaha ma qaadan biyo meel biyo seen istaga salga qaada ma jiro kii adduunka ugu qaalisanaa mar 14,500 oo laana ayaa ka qaadasaani. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.